caburinta xorriyadda qowlka iyo waliba tacadiyada loo geysto shakhsiyaadka aragtiyahooda ku cabbira bulshada dhexdeeda, isla markaasna lagu abaalmariyo gundhigga jeelka ayaa lagu yaqaanay wadamada ay ka arrimin jireen diktaatuuradii dunida soo maray sida Hitlerkii Jarmalka, Mucammar al-Qaddaafigii 40 sano xukunkaada ku haystay Liibiya, Cali Cabdallah Saalixii ku baxay gacanta shacabkiisa Yemen, Xusni Mubaarakii ku dambeeyey jeelka dalka Masar, iyo Siyaad Barre kacaankiisu sii raagi waayey. Intaasiba waxay ahaayeen hoggaamiyaal ku suntan caburinta iyo tacadiyada loo geysto shakhsiyaadka bulshada ka soo dhex iftiima, waayo iyo sannado ay shacabkooda dhagaha ka gufeeyeen afkana ka dabooleen, badiba waxay noqdeen kuwo ku dambeeya khamaar nololeed iyo wiirsi adduunyo. Xukuumadda haatan talada haysa ee useetada u hayo madaxweyne Biixi ay dad badani qabaan inay leedahay suunadii iyo sansaantii ay lahaan jireen xukuumadihii ay ka arrimin jireen shakhsiyaadkaynu kor ku soo xusnay ee qoomamada iyo ciilka ku dambeeyey, waxayna xukuumaddani sannado badan kadib dib u soo celisay cabsidii laga qabi jiray in qofku si xor ah u hadlo isla markaasna fikirkiisa ku cabbiro aragtiyo taban. Laga soo bilaabo dabayaaqadii sannadii 2017-kii 13-kii Noofeembar oo haatan laga joogo muddo ku siman sannad iyo jarjar, waxay xukuumaddani jeelka u dirtay shakhsiyaad saameyn ku leh bulshada dhexdeeda oo isugu jira salaadiin, cuqaal, abwaano, suxufiyiin, qoraayo iyo weliba shakhsiyaad kale oo bulshada miisaan ku leh, kuwaasoo dhammaantood lagu ugaarsaday aragtiyahooda. Hayeeshee waxay tallaabooyinkan u cuntami waayeen qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliland iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxayna badiba xukuumadda ku weerareen tallaabooyinka gurucan ee ay ku kacday. Geeska Afrika waxaynu laamqada baxaysa kaga noqonay waxa weeye waa xorriyadda qowlka. Marka waxaad moodaa intani marka xukuumaddan u sugaay timid in caburin badan la arkayo, in ra'yi lagu soo xirayo qofka Facebooka wax ku qortay lagu soo xirayo, arrintaasina ma wanaagsana. Nidaamkan inuu qaadanay democratization-ka uma wanaagsana, sumcad ahaan Soomaaliland uma wanaagsana. Adduunyada waa la dhaafay xilligii xadhig lagaga jawaabi lahaa mas-uulka la eerayaa ama mas-uulka canaan loo soo jeediya inuu ka jawaabin baa taalla, laakiin ma ahayn xarig kaga jawaabo. Dalkan sharci uu leeyahay, qof kasta oo afkiisa dembi ku gala dee sharciga la marnaya inay sharciga u maraan weeye, hadday qof ka cabanayaan uu laleeyahay mas-uulka hadduu dhibsado oo waxaan jirin laga sheego dee inuu wadada sharciga u mara weeye, laakiin ma ahaynu xarig kaga jawaabo. Maaha waxaan leenahay xorriyadda qowlku waxa weeye waa wax Soomaalina ku soo caanmaashay xukuumaddan iminka cusub madaxweyne Muuse Biixi. Walaal ninkii ugu halaysta badnaa buu ahaa marka sareynta sharciga laga hadlayo iyo marka uu xorriyadda qowlka ka hadlayo. In badan badan baa dee waa arkaysaa miidiyaha siyaasigiin waxa uu hore ugu yidhaahday YouTube-ka laga helay waynu helaynaa boqolaal kelib baynu helaynaa oo madaxweynuhu kaga hadlayo xorriyadda qowlka la hagaajiyo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne maanta haddee kursiga ku fadhidaay haddii dee wax isbedeleen oo muddo u sheego xorriyadda qowlkiisii markii hore aad uga hadlaystay wax isbedeleen aad kursiga ku fuushay, haddii kalena dee sidii markii hore halaystaada ahayd inuu sareynta sharciga iyo inaad ilaalinayso xorriyadda qowlka. Waxaa jirta iminka in dadka la iska xidhxidho iyadoo qofka waa la xidhi karaa oo dembi wuu geli karaa, laakiin de qofka bini'aadamka waa in sharciga loo maraa. Dad suxufiyiina la iska xidhay, anigu madaxda booliiska Soomaalila si fiican baan isku naqaan, nin dalka ka tegay meyhi Cabdullaahi Fadoo taliye saldhigaan garanay maantana waa sarreeya kaas. Maxaa laga dhexli karaa iyakaadi? Marka waxa weeye kumaandkii hore booliiska soo maray dad lagu shaqaysta may ahayn. Maxamed Saqadi baan garanaya oo amar qaldan la siiyey. Waxaan garanayaa ninka la yaado ubaxlo amar qaldan la siiyo diiday. Cabdiqaadir baan garanaya, inay cigaan garanaya
وحن قرية ما هاد شان كيك ولكن يقول لك ان يكون هناك شخص يقول لك ان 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 هناك شخص يقول in abrintan ya xarikan ay ciidamada amaanku u geysanaya ama xukuumadda Soomaaliland haatan talada haysa u geysanayso shakhsiyaadka aragtiyahooda ku cabira bulshada dhexdeeda maxaa laga dhaxli karaa dii waxa weey horta hadii cadaaladda gamcaha lagu qaato oo qofka dareenkiisa cabeed la iska xiro taasi waxay keenaysaa ilaahay inaguma keenay de burbur iyo kalsoonida dawladdu way dhimanaysaa tii booliisku way dhimanaysaa police waa shaqale in qof siyaasad ka shaqeynaya waa adeegsado yiraado ama reer hebel ku duulama hebel ku duulama xisb hebel ku duul ama hebel ku duul de looma baahna police waa inuu sharciga ilaaliyo ninku hadii aanu sharciga ilaalin amarka khaldan ma aha inuu qaato waa inuu iska taga de qof xor noqdaa xirooba la waxaad maqlaysaa hebel baa la qabtay hebel ayaa la qabtay hebel baa la qabtay ya oo minna aan si fiican sharciga loo soo maray نباها صفر استافا يا بلوس شكتا كل بلا صفر استا والوالا لحظة يا بلوس وحي شعي كب حسن لقاء مس مايو لما سومال لانو لما يدحر حري ما يديك على حري دون الدين يا سومال محيكو مهما لا من حي القاضي غير نقاد كاو حوية تلك الدين وحضو قاطي إن لغو ماغو إن لغو عايو إن لغو هنشبو قاطم دنس انتبا هذو قاطي ما قولي لكن أسمر تلك يدل كالو والشعب لقد يا حريق ومثل لو صوص مي وقفك وعلى لو صوص مي وعدين لو وحلو ما قف في سوق قري يس تشوجا وحيا لا بدن وسمع لك كتش سوا حكمنا قف في سوق قري يس تشوجا وسوق ده حي تاي ودتك أي فردان ودتك أي كره سنة يان أي واحد لو صور دعيا أي لو صور دعيا سدح من ولا بده فيني أي لو صور دعيا ناس نوع شرف دف ما قرنش وأنا فول حمو لما كان وحوي qofulka iyo handaraabka ayaa noqday halku dhiga iyo magacbixinta qura ee mucaarad iyo muhaafid loo yaqaan xukuumadan taasoo ay dad badan qabaan in qofulka iyo handaraabkii ka soo bilaabmay khasnadaha dawladda uu hadda marayo dibnaha dadka waxayna badiba shacabka Soomaaliland diidmada qayaxan ka muujiyeen magacbixinta tooshka noqotay ee qofulka iyo handaraabka taasoo ay qabaan in magacbixintan loo raacay isla markaasna wadankii ka soo handaraamay siyaasadihii arrimaha dibadda iyo gudahaba ومحمد عبد الله محمد أندر CNA TV مجلة دهر جيسة